السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وسلامي أمدا مسلمين تاه يو قارهان أمدا صوماليات ميلي تشوكتو انتاك بعدي هل كواحن كي قيب قادن يا تحقب يا سلسلة مانسيد دي لورنج اللي انت حوارك له و عريي نيك الله يلاهضو هلو تحلى مقعيدة واحد الله يلاهضا حق وهضل waxaanan uga jawaabayaa ay daba socota ninka la yiraahdo Ahmed Fiiro Ahmed Hussein marka tixdana deesana ku bilaabmo sa dhageys wacan sida liinta xor kale u tiri xisad nagu beriye ilaahay xurmeeyo salaan xisalan waday xadigii sumeeshu galan kaga xadirin anon xerka maansada ka bixinon xerka weydaaran xujadii waxay saaran tahay wali xuruftiye العستي حرديو نتكان كو حرفي نياي حفال كيذا ما انصدا هدان سو حرق ميزو حرف كي سميشان اوزان كو حردي دوناي احمد فير حرم تو قلان حبين كوي ديني حلكم مداح دي لو ديبتيا حاسدني ما دورتي halka xadhigaya moodayo samihi xaqaya xaqaaninkii sheegisii ya xabsiga geeyay ya xaafadeeyo dadkii xuma ku beeraya garannimadii xogaysatiyo nabadiya xoray inariya xumaan talinayo xuladka saaraya xoruu hadalka ya diidan oo xawrka qabadsiiyey xaqabaad dil ya moodayo xal u walaaqaya xornimaynu haynaa dadkii yaa kaga xarabaystay xeer beegtiya diiday iyo odaya xeldheerle culimmadan xariirta yaa kaba xishan waayey xilkasnimadii yaa gees maroo taliyey xajiiza huma wanaag moodayo samihi xindaabay xumadiya ku sii shidahayo xumaha keenaya masxafgii xalim nooga yimiya xukumi waayey gaalkii diintuno kala xidhnayd yaa la galay xaajo xagaa kale xulufadii asalaam haddan kugu qora xashi Soomaaliyo xoro markii xaadir lahaba xamar iyo hargeysaba markii laysu xayanayay xukunkii adkaayee siyaadba xaaladii dhigaye xilka qaadistii iyo toogashada raggii lagu xasuuqayay xabsiyada raggii lagu gure lagu xadraynayay xiniya ragay taabataa xeeladii degay ee xaalkii inuu muuqdanaa xasha la arkaye xabaduna inay ragahayn waa shay xaqiiqa ee xamiiloo markaa arag adaa xiiseed qabay axmed xuraankaad wadaa waa xujiye yaabe in yarbaan xaqiiqada dhabtaa kaaga hadayaaye marka laga xudxudanayo gaal xoolo laga qaado dilmuqraadi xoogaysatii xeerar lagu faano waxba yaan xurriyad qowl dibna laga hayeysiine xarafkii ka qora dawladdan xuma ka dhiilaaba
xabsigii wuxuu mudanayaa liinta xoor kale xisbi kala qofkii lagu arkaa waa xakamadiid xaakimiinta kan kamid ahayn waa la xidhayaa saxafiyinta waxa loo xanibayaani xarakeyn xawaleedii qiimaha lahayd laga xishoon waa xaalad kale aakhir saban la isxaqirayaa xalay waa maqlaysan warkii miidiya xulay xildhibaanadii baa lahaan la xurmeen waa ka xasaanada leh sidan hadii loo xaqxaganaayo bal xurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda tan ninkii xiniyaha lahaa sibiq xawaareeyo habli qaar markii la xukumay xamar u yaaceen kaar laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaani xiisa looma qabo kii dulmiga ka xaragoonaayo ha yeeshee xalkeeda la heli xayla dabadii marun buu xilka u qabanayaa wiil xasiliya xayaatada adkaatiyo waqtiga laga xurumaayo insha allah xaysi noocurtiyo dhool gubaaxigii xilli ayaa haataba shacbigu waa xasilayaa xijistaay sad khayr liyo nasiib ximayaa imane axmed oo xuraankaad wadaa waa xujiyeeyaabe xoogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagal daaca nin abwaan xagal lama ogola inuu xaq sheegaa xidigii qarnigan calanka siday xididka suugaanta xasan daahir warsame ninka shacabku xiiseeyo isbaxaadir weeyaan haddana xarakadeyn waa isbaxaadir weeyaan haddana xarakadeyn waayi ma xafladiya maansooyinkii duur xulka ahaaye xaskii dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray oo wax suuqa lagu xaabaya xeelad qoneed mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo annayaan xasaasiga ku mudan xerakaweydaaray xanuunkeeda iga daamirtida hay xasaradayn.